dhiigga dadka muslimka ee si guud aan dareemayo ilaa iyo shalayto oo keliya inay dhowr qof inaga dhimatay oo inaga nafaheenna oo walaaladeenna waxa ay ku dhinteenna ay tahay siyaasadda admaacda iyo damaca ka dhexeeya siyaasiyiinta ay u dhinteen oo ay u naf waayeen. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo cod dheer iyo cod gaabanba ku idhaahdo dadka muuminiinta ee muslimiinta ah ee waxa weeye abriyada ah qoray lagu toogto iyo xabad lagu laayo inay dareen muujiyeen iyo inay soo baxeen toona sharci islaam iyo sharci kaloo badhaynayaa toona ma jiro. Axsaabta mucaaradka ah inaan ayna farhiin la wadaago ayaan doonayaa ay farhinteedaasu gaadho ilaahay idinkii. Farhintan la wadaagayaa waxay tahay dadka dhimanaya ee sababtiina u dhintay, idinku maxaad iska leedihiin? Ma waxaad isleedihiin dembi kuma lihidin kaad soo kiciseen ee sababtiina u dhintay? Ha ogaadaan, nin kastaaba dembiga qaybtiisu qaadanaya.
aarado soo kicisay ha noqdee ama cid kaleba ha noqdeene qof kastaa oo lug ku lihiina dembiga qaybtiisu ka qaadanaya laakiin waa la kala dembi waaweynaanaya oo ninkii dembiga xabadda geystay ee qofka isagu dilay cidna la dembi maaha ka soo amrayaana waa ka sii daran yahay ka ku xiga waxa weeye waa la waa kadi waa waxa weeye waa ku dhow yahay ka soo amraya laakiin waxa sii dembi weyn waxa weeye ka dilaya ee bareer u dilaya markaas ka kale waxa weeye sababtiisa loo dhimanayaana dembigiisa eediisa iyo qaybtiisu qaadanayaa markaas dhiigga dadka muslimka ee si guud aan dareemayo ilaa iyo shalayto oo keliya inay dhowr qof inaga dhimatay oo inaga nafaheenna oo walaaladeenna waxa ay ku dhinteenna ay tahay siyaasadda admaacda iyo damaca ka dhexeeya siyaasiyiinta ay u dhinteen oo ay u naf waayeen waxaan doonayaa inaan idhaahdo cod dheer iyo cod gaabanba ku idhaahdo dadka muuminiinta ee muslimiinta ah ee waxa weeye abriyada ah qoray lagu toogto iyo xabad lagu laayo inay dareen muujiyeen iyo inay soo baxeen toona sharci islaam iyo sharci kaloo badhaynaya toona ma jiro xaqiiqada inaynu isu sheegno waa lagama maarmaan waxaan xaqiiqada isugu sheegaynaa anna inaan beri noqdaan rabaan waxba lay qabsanin kii ku dhimanayaa dariiqaana inuu ku dhintaan doonaynaa calaa bayina kii noolaanayaana inuu noolaado calaa bayina ku noolaado waxay tahay hadhow lagaa yeeli maayo anaa qaran ilaalinayay dad baan sharciga ku soo celinayay waxaa ilaahay kaa yeeli maayo bale allah subxaanahu wa tacaala qofka qof mu'mina badheedh u dila waxa uu tilmaamaya waman yaqtul mu'minan mutacammida fajazaa'ahu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu wa acadda lahu cadaaban cadiima abaalmarinta ka dhalanaysa qof muslima oo mu'mina in badheedh loo dilo waxaa ilaahay ka dheliyey shan cuquubo baa ka dhalanaya shanta cuquubo ee ka dhalanaya marka koowaad ilaahay wuxuu tilmaamay inuu jahannamo gelin abaalmarintiisu ay jahannamo tahay xukunka labaad iyo cuquubada labaad waa in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naarta ku waarinaayo arrinka saddexaad ee ka dhalanaya iyo cuquubada waa ilaahay cadhadiisu inay ku dhacayso arrinka afraad ee ku jira waa ilaahay lacnadiisu inay ku dhacayso oo raxmadda ilaahay laga dheereynaayo arrinka shanaad ee ilaahay u sheegay waa in ilaahay cadaab daran u diyaariyey yaa u dulqaadanaya oo doonaya qof mu'mina oo muslima inuu dilo oo badheedh u dilo yaa intaasoo cadaaba oo doonaya inuu u badheedho waxaan leenahay dadku ilaahay ha ka baqaan cidda waxa weeye amraysa in cid la laayo mu'miniina magacay doonto ha lagu laayo iyo cidda laynaysaaba dembiga way midoobaan oo way wadaagaan waxaa loo baahan yahay ilaahay laga baqo cid kastoo ayana sabab ka geysata dadka mu'miniinta ee dhintay abriyada ah ama axsaab mucaarado soo kicisay ha noqdee ama cid kaleba ha noqdeene qof kastaa oo lug ku lihiina dembiga qaybtiisu ka qaadanaya laakiin waa la kala dembi waaweynaanaya oo ninkii dembiga xabadda geystay ee qofka isagu dilay cidna la dembi maaha ka soo amrayaana waa ka sii daran yahay ka ku xiga waxa weeye waa la waa kadi waa waxa weeye waa ku dhow yahay ka soo amraya laakiin waxa sii dembi weyn waxa weeye ka dilaya ee bareer u dilaya markaas ka kale waxa weeye sababtiisa loo dhimanayaana dembigiisa eediisa iyo qaybtiisu qaadanaya markaas waxay tahay walaalayaal haddaynu ogaano inay tahay maxa weeye maanta markaynu eegno dadka abriyada ah ee dhimanaya waxa ay ku dhimanayaan waa misqaala darati weyn waa dad damac waa qaar kursiga ilaashanaya iyo qaar doonaya kursiga inay gaadhaan cidda ku dhex dhimanaysaana waa shacabka waxa weeye masaakiinta ah ayaa ku dhex dhimanaysa ku dhex baaba'aysa markaas walaalayaal waxay tahay intaa waxaan kaga gudbayaa waxa weeye si gaara xurmada ay leedahay dhiigga muslimka oo la daadiyo waxaan u tallaabayaa oo gudbinayaa qodobkayga labaad oo aan u dirayo madaxweynaha waddanka iyo xukuumadda waxa weeye mas-uulka uu ka yahay waxaan leeyahay madaxweyne hadday farriinteedu ku soo gaadho hadalka aan jeedinayo cidna kuma matelo laakiin waxay tahay adiga naftaadana waan u turayaa ummadda nafteedana waan u turayaa waddankana waan u turayaa waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ku saaran waajib baa dadkan kaa saaran iyo waxa weeye waddankaba in badan baan maqlaa adiga iyo ragga saaxiibada oo ku celceliya dalkan baanu u soo halgannay
dalkan baa dhiigu soo daatay, dhibaato badan baa loo soo maray. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkan aad leedahay waa u soo halgamay, maantana gacantaadu ku jiraa. Maanta qaar baa dhiiggoodii la daadinaya, gacmihiinana lagu daadinaya. Maad sii wadi doontaan oo ma dariiqaasaad ku socon doontaan, bise qorshahaad wax ka bedeli doontaan? Waxaa nebigu tilmaamay sallallahu calayhi wasallam, kullukum raacin wakullukum mas-uulun can raciyatihi, alimaamu raacin walmas-uwa mas-uulun can raciyatihi. Waxaa nebigu leeyahay sallallahu calayhi wasallam, qof kasta oo idinka idinka midii waa raaci, waa ilaaliye. Ilaaliyaha waxa loo dhiibay ee uu ilaalinayo mas-uul buu ka yahay, waa la weydiinayaa. Al-imaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Waxaa nebigu yidhi sallallahu calayhi wasallam, imaamka markaa muslimka xukuma ama madaxda dadka u ihi, xilliga ayadaa mas-uuliyadda ay ummadda u hayaan waa la weydiinaya, ilaahayna waa kala xisaabtamaya. Waxaan leenahay madaxweyne, inaad arrinta ayada iyo culayska ummadda iyo dhiigga daadanaya ogow, inaad marka koowaad qofka qaadaya kow adigu aad ka tahay. Ummaddan ilaahay mas-uul buu kaaga dhigay. Waxaa nebiga kaloo ka sugan sallallahu calayhi wasallam, in allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaa axafida daalika am dayac xataa yus'alu rajulu can ahli beytihi. Waxaa nebigu tilmaamayaa sallallahu calayhi wasallam, marka qabriga qiyaamaha la tago ee maxsharka laysugu yimaado, in allaha saa'ilun kulla raacin cama istarcaa, nin kastaaba alle wuu weydiinayaa wixii uu raaciyaha uga dhigay ee mas-uul uga dhigay ee xil uumad ugu qaaday. waxaa la weydiinayaa xafida daalika am dayac, arrinkaa ma ilaaliyey oo ma xifdiyey mise waa dayacay ayaa la weydiinayaa. waxay tahay walaalayaal, waxaan leenahay waxa weeye madaxweynaha iyo xukuumaddaba waajib baa ummaddan idinka saaran, idinkaa la rabaa waajibka u weyn inaad qaadataan. tanaasul hadday noqoto inaad idinku ugu bilowdaan, cid kasto iyadoo tanaasul laga rabo, haddana mas-uuliyad gaara ayaa idinku dhacaysa. ummaddan iyo waxa weeye waddankan idinka ayaa mas-uuliyaddeeda koowaad idinku dhacaysa. waxaan xasuusanayaa, aan doonayaa inaan xasuusiyo, hadday tahay waxa weeye cidda la wax dilaysa ee waxa weeye cid muslimiina dishay iyo cidda madaxda aba, xilli ay waxa weeye ahluljaahiliyiintii ay caruurtooda iyo ubadkooda layn jireen, ubadkooda waxay ku layn jireen bikayri xaqin bay ku layn jireen. markaasaa alle wuxuu tilmaamay oo kusoo dejiyey, wa ida almawudatu su'ilat biayi dambin qutilat. waxaan leenahay oo ilaahay tilmaamayaa kuwa ayaga, waxaa la yidhi wa ida almawudatu su'ilat, xilli waxaad xustaan bal waxa weeye la weydii la nolol aasay ee nolosha lagu aasay la weydiinayo, biayi dambin qutilat, dembigee baa lagu dilay, dembiga ay galabsatay ee lagu dilay muxuu noqonayaa iyo muxuu yahay iyadoo awalba xaq darro lagu soo dilay. waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay dhammaan xus waxa weeye xilalka dadka haya, markaad ilaahay hortiisa tagtaan oo waxa weeye alle idin weydiiyo ummaddiinnii oo nafihii aad ka mas-uul ahaydeen iyo ummaddii mas-uulka aad ka ahaydeen la weydiiyo, biayi dambin qutilat, dembiga lagu dilay muxuu yahay, maxaad ku jawaabaysaan? fabirabbikum khabiruunii bimaada tujiibuun. maxaad rabbi ugu jawaabi doontaan? adduunyada sidaa doontaan ha laysugu tuurtuuro dhiigga muslimka. mucaaradku xukuumadda ha saaro, xukuumadduna mucaaradka ha saarto, laakiin nin kasta oo gacan ku leh ilaahay waxba kama qarsoona, ilaahay wax ka qarsoonay ma jiraan. nin kastoo waxa weeye kelmad jabkeed dadka muslimiinta ee dhimanaya, cid wax ka qabsoon yihiin ilaahay wax kaga qabsoon yihiin ma jiraan. waxay tahay in ilaahay lagaga baqo mas-uuliyadda, iyo waxa la hayo ilaahay in lagaga baqo waa arrin nin walbaaba waajibkiisu ku saaran yahay. markaasi أقول قول هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين،
الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ما بعد إلهي بأمهاتك سبحانه وتعالى وحيت ولا ليال وأن دوننا إن الفرين تدوح ويهدنا الفرين تصد حد لو داقو أحزاب تمعارضك إننا ينفرهين لو داقو أي أن دون يا أي فرين تدا سجادو إلهي إذنك فرين تلو داقا يا وحيت هاي دتك ديمانا هي سببتي نقول انتي إذنكم حادث كليدهين ما واحد سليدهين دم بكم ليهين كاتوك عسين سببتي نقول انتي هاو قادان نينك استعبا دم بيجا قيبت سوق عدنا يا دي جل دادينا يا دمنا يا دلك كود عايا إلهي كم قصونا عيار عيارنا وقود دمن مو حوا يود دادن مايو سبب وكست عبا هود انت وحلدونا يا إن دوجاتان حسب يدا معارض كين يوجادان إن أن وحوا يدك كسبب تود هود انت دم بيجا ود قيب تود أي قادنا يا إلهي لا سبحانه وتعالى ينا وكل حساب تمايو قلوب كل بعد أن دونا يين أن دهو سياسيين تمعارض كا وأن دريمينا حال هذا كيري ودنكو كتيرو وحنو موقتا أنا جاي موقتا دمعينا أن ليلة هي نقلت لنا يا دمع سياسة جديدة دون إنسان حلال كا دون إنسان ملها دون إنسان إن أتقبتان يعني ديج مسلمين تسيمرين دريقة دريقة ديج مسلم كاهين هلا صومرو دريقة ساو دريق دريقة كفضت وأنا مسلم كوايينين أو ولكن كوايينين أو هوي المهد كوايينين أو أبا ويلكي كوايينين دريقا دريقا هين سياسة ده الله مرو دريقا دريقا هين أي اللو بهين هين سياسة ده الله مرو أرينك صدحادة أن دون أيوين الحسوسية قلوضا معارضك وحي تهي أحزاب تهي مدح دوئة وحن دون أيوين الحسوسية ويدينه هذا يدين شوك تكتو حاد إن الحقيقة سان دمعين السياسة ديت يوديك ولا لدي ندتك آد مدحدة أنه غدرون تان بدبادين تيسا كيبا دوران إيسان ووحا دوران إيسان إن ديكو داتو ودمعين السياسة ديت قادان مسا وحا دوران إيسان دمعين إن تكتناسو جان سياد ديكا ولا لكينو بدبادسان ووي ووي وحد أغاتان ودتك اللوبا هيا هين أغادان كلا ديلا يو إيه دمانا يا وارهر سومالي لان كديلا يانا واكدو كديلا يانا واكي حد حلك أي أديبتين كدونا يا وحوي يا سببتي ساي ودمنا يا نوا كدونا يا بري ان مامولو عندما مشى كل احبابا عيسى وشعب كيوي يا ددكي تبرت يرا وحا لو باهن يحي مدحدين احزاب يوم معارض يا وحوي يا محافظ با وحي او باهن يهن طريقا طريقا هن اني سو يا مادان او وحوي يا حدن وحوي يا غانتو لا ديكسنا ايو اي وح ولي بحمادين الا جوجيو او عقلو نشقيو ان هذا الوح كو حالينو وحين أجنهي وأن مركل كعلنا يا مدحدا وحوي ودنك هديت هاي سياسيين توحوي معارضك إيه هديت هاي قوة دولة إن حب وحول قبان كريم واتقانين إذن كان يقبضية واتسو مرتين واتسو عرقتين وشلا أدلنا وليدين ما أنت هدو شيدان وهريريه نكو عرقتان إن حب عدنا وحكم وقونين كريم وحد أباهنتهين دريقة دريقة نهيم بان أباهنهي وأن سكوسون نغنو ومركل iyo waxa weeye miiska wada hadalka lagu soo noqdo waxaan si gaar ah u codsanayaa mucaaradka iyo xisaabta mucaaradka maada ba shalayayno aragnay wixii dhacay qof muslima baynaan qaadi karin dhimashadiisa dad inaga dhinteen waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba in hawsha hadal waxa weeye laga galo oo dib loo dhigto hore waa looga dalbaday xisaabta mucaaradka wayna yeeleen wayna ku mahadsanaayeen haddana waxaan leeyahay markale هوش ودا هذا الهلاو قالوا وردي قف مسلم أنتوا دا هذا الله دب هلا يسقون نقضوا ميسك ودا هذا الكهلا يمادو ماذا حوينه إيه حكومة سدا وحكب دلين تناسل كل يسكو يقاني هلاو صار نقضوا هذا الوح هلا قلنا ما يستو قرى عاردي إيه حبد إيه حب إيه شعب ليسكو كعي إيه عيدا ليسقبحه وحوي وحبل لجو قاري ماي والله جو خسارة يا وياني هوش عيادة إلهي لجقبق سبحانه وتعالى أريك كلا ولا لا يالان دونا ين لو داقو وحيتهاي لبدا قول اي قورتي قول اذا قورتي قول اذا وكيلة ان اي اوغادان واجب كسارا ان اي قرتان ان اي يهين وحاوي يوغوديه ودن كاين اي كمي ديهين ان اي دادك اي اسكو اي غان اي ان شوچيان او صور دحقالان كي حقا للاب وحاوي دادك اي او بياميان كي حقا وحاوي كتاقان قردر هذا كوادان دادك اللو ودا بيامي او لو شيغو وان عدنا وحلو قرقرين اي دبدا الله كينو
si dadku ay uga tashadaan oo si loo wada ogaado aan la isugu soo dhuuman anigaa sharciga ku taagan aan la isugu soo dhuuman waa lagama maarmaan haddii la yidhi salaadiintii iyo la yidhi culimadii ma ay gelayaan oo sharciga waddanku siin maayo wuxuu siinayaa sharciga waddanku dhexdhexaadinta uu siinayaa waa labada golo waxa weeye labada aqal waxa weeye ayuu siinayaa waa inaad waajibkiina garataan oo dhiigga waxa weeye la daadinaayo iyo muda waxa weeye khalhalka keenaya inaad qaybtiina qaadataan oo waxa weeye ka khaldan soo celisaan ka waxa weeye xaqa ku taaganna waxa weeye la garab istaago loo sheego inuu saxan yahay waa lagama maarmaan waxaynu tahay walaalayaal oo aan kala u dirayaa fariin la wadaagaya aan doono inaan gaarsiiyo maxkamadda waddanka ugu sarreysa maanta waxaan dareemayaa maalmihii go'aamadan hadda laysku hayo ee taagan ee siyaasadda ku saabsan ee laysku hayo waqtigan xaadirka ah maalintay maxkamaddu soo saartay mucaaradkuna dhinac bay ka hambalyeeyeen xukuumadduna dhinac bay ka hambalyeysay waxa soo saartay ee nidaamka soo saartayna waxa weeye waa maxkamadda sare kii baa fahankiisii midba meel la aaday kii baa dadkiina u dhimanayaan maxkamaddiina waa u aamusan tahay weli maxkamaddu waa inay waxa weeye iyana laftigeeda waajibkeeda qaadato ay ku soo noqoto caddayso waxaan waxay uga jeeday ee dadku isku hayaan ee nima meelgeeyey inay warka loo caddeeyo oo waxa weeye iyadu caddayso ilaa iyadaa waxaan keentay oo ummadda ku soo dhex tuurtay lagama maarmaan bay taasina u noqonaysaa waxay tahay walaalayaal oo kale aan doonayaa inaan fariinteeda gaarsiiyo dadka waxa weeye culimada ah iyo dadka kale ee waxa weeye odayaasha iyo waayeelkuba howlahan inaanay ka gaabsanin inaanay faraha ka laabanin haddii hore loogu diiday iyo hadday ka suurageli weyday mar kale iyo mar afraad iyo mar shanaadba in lagu noqdo si aynu waxa weeye dadka iyo dalka iyo diintaba u ilaashanno u nabadgelino markaas iyo loo ilaaliyo walaalaya arrinka kale walaalayaal aan doonayo si gaara dadkeenna waxa weeye mudaharaadaya ee shacabka ah gaar ahaan ceerigaabo iyo dadka waxa weeye booliska iyo ciidamada waxaa la doonayaa inay isfahmaan booliska waxaa laga rabaa inay ogaadaan shacabkan inuu yahay shacabkii loogu talagalay amnigiisa iyo nabaddiisa inay ilaaliyaan inay ogaadaan waa inay hooyooyinkood yihiin inay ogaadaan walaaladood inay yihiin inay ogaadaan adeeradood iyo aabbayaashood inay yihiin dabeetna waxa ay mudneed ee raxmad iyo naxariisa ay kula dhaqmaan midba midda ay ka fududahayna lagula dhaqmo shacabkana waxaa la doonayaa markay dareenkooda muujinayaan ciidanka laftigiisa inaanay u arag cadow iyaga mid ku ah oo aanay dhagax iyo dagaal iyo collaytan kala hortegeynin ayana waa lagama maarmaan hantida ummadda ee waxa weeye caamkaa sida wadooyinka iyo wixii la midkaa inay ilaaliyaan takhaaska ee dadka gaarka inay ilaaliyaan wax kastoo waxa weeye daliil looga dhigan karo ama sabab u noqon kara in la yidhaahdo fidno iyo mashaq iyo way abuureen ammaan xumo waa inay ka dheeraadaan ayaa lagama maarmaana ayaa loo baahan yahay walaalayaalo waxaan leenahay dadkeenna dhammaanteenba ee waxa weeye masaajidka ku tukanaya cid kasta ha ahaadeen ilaahay baa og cidda lagu jiro waxaan u baahannahay waan ku soo gebagabeynayaa inaan ducaysanno oo aan waddanka u ducayno oo dadka u ducayno oo siyaasiyiinta ilaahay inuu iswaafajiyo u ducaysanno oo ilaahay muwaafaqo dhex dhigo u ducayno waa lagama maarmaan weeye markaas.
waxaan leeyahay madaxweyne hadday farriinteedu ku soo gaadho hadalka aan jeedinayo cidna kuma metelo laakiin waxay tahay adiga naftaadana waan u tuurayaa ummadda nafteedana waan u tuurayaa waddankana waan u tuurayaa waxaan leeyahay mas-uuliyad baa ku saaran waajib baa dadkan kaa saaran iyo waxa weeye waddankaba in badan baan maqlaa adiga iyo ragga saaxiibada oo ku celceliya dalkan baanu u soo halgannay dalkan baa dhiig u soo daatay dhibaato badan baa loo soo maray waxaan leenahay madaxweyne dalkan aad leedahay waa u soo halgamay maantana gacantaadu ku jiraa maanta qaar baa dhiiggoodii la daadinaya gacmihiinana lagu daadinaya maad sii wadi doontaan uma dariiqaasaad ku socon doontaan isa qorshahaad wax ka bedeli doontaan